السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال waxaan joognaa Jomo Kenyatta Airport waxaan soo dhaweynaynaa mise aan sugaynaa alfanaan Marwan Yare looma waa loo dhan yahay asxaabta dhan way wada joogaan fanaaniinta majaajiliyaasha da'da yar dhammaan asxaabta rag iyo dumarba waa loo dhan yahay hay liicato warka keenta mar hore isku keenta meesada waa kana inta ku kulanay maanta aan soo dhaweynaynaa xageen joognaa bal dadka u faahfaahay ما شاء الله horta waxaan aad u salaamayaa dhammaan isma dhaanta team oo madaxdeeda adiga aad tahay iyo walaalkay Kaafi sidoo kale ninka gacmaha fudud deeq darajo caaw halkan waxaan isku nimid walaalkeen Marwan Yare ku soo dhaweynaynaa waxa u jeedinba waxa joognaa Jomo Kenyatta Airport meeshan ani waa isku ekaan horta xalaydan oo ugu dambeysay xitaa saaxiibkaysi ka soo dhaweynay tii ku horeysay dad aan ii qaasan soo dhaweynay haddana caaw wax u taaganahay qabowgan waa Marwan Yare dhalinyaradii Soomaaliyeed oo social media magac ku lahayd wariyaashii qof walba adiga madax taaganba caaw wuxuu u taagan yahay walaalkii Marwan Yare isliib waxa qof kuma soo harin walaalkii waa jecelnahay waxa uu yimid walaalahood oo Soomaaliya insha Allah showgiisana sida inta loo soo buux dhaafiyay ayaa loo soo buux dhaafin doona insha Allah ما شاء الله سنة عادينا وهذا الشيء وابسط أنا تضبط ما سودو بس أذكر لك سودو يدورا أنا مركان تهريبا اللي سودو بس تحسن عام مقنع أيوة ما صدق سامك لي thank you waxaan ku sugannahay sida caawimno arkayseen garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi Jomo Kenyatta waxaan sugaynay oo caawa dhan halkan u taagnayn fanaanka xidiga Soomaaliyeed ee markii ugu horeysay Nairobi nooga yimid waxaan ku leeyahay soo thank you iglan walaashay thank you so much aad ayaynigu maxad caliya farxadeedu ma koobi karo ma sha Allah fanaaniintii oo dhan ee reer Nairobi ayaa halkan ku sugan wariyaashii baa ku sugan shacabkii reer Nairobi baa ku sugan annaga danka saxaafadana fanaaniintoon baa dabcan naga xiga saxaafi weyn oo caan ayaa dhalay Marwan Yaxya Maxamed Caddo baa dhalay waa saxaafi marka anagu bahda saxaafadda waan iska xignaa waxaan ku leenahay walaal mar kale soo dhawo thank you so much ha eedano hoodi mardi saxaafi caan ay dhalay mala dad badan baan ogeyn ba inuu saxaafi ma sha Allah thank you walaasha thank you marna eedaday ma sha Allah wixii saxaafada ana mas'uul ka wax raba fanaaniinta inaan u dhiibo mikrofoonka intaan kugu soo celin iglan abaa thank you wax soo dhaweynayna walaalkeen fanaankeen Marwan ku soo dhawaad magaaladaada martimo ku tihid adaga halkan kugu taagana intanoo shicib iyo intanoo fanaaniin ah nimco habi ahey Marwan magaaladiisa waay waxaan leeyahay saarakaasiye ka shidan tahay macna saas ahey waay imaade dhowr mar ay imaade aniga airport laakiin been ma ku sheegay Marwan waa tirikoobka tirikoob ma sha Allah ودجانك يا اوكي ميا ساوث فانت يبسنا جوجو واصحي وان ودايا سي ودا يا اوكي براذر ويلكم with Hobin Handis عدالة سيدانا اسوق تاغن انا كل سارن نغيريا دبال ما انا مقني ما dadkina inay arkaan rabaa اوكي ladies and gentlemen هذا السلامة صدق عبوي منطق والله horta waa keen maanta waxa waaye caawa ma sha Allah nabadu ku imaaday iglanay eedo adu taana adeer u nahay hadaad eedo tahay ana adeer muuyo ana inta ka jirnaa waxmaan ma kala socon meede lama kala socno diraclena kala socon marka Marwan saaxiibkay soo dhawow waxa waaye asxaabku jecelahay maatay waa jeli caato faaninta yubesani igra osil bibshe rasmi rays nimca habi big bro ka dheeri oo gadaalka ayaan la yare oo imaaday oo jeedina faaninta qaaliga jecelo indoos cameramanada qaaliga ah all of them garoos ba sheegay ma sha Allah ana shaqmiya magaceeda marka cameraman kulli all of them
waa ku wada taagan all of them aba English mutaqaana My brother Marwan waxaan ku leeyahay welcome to Nairobi and one of the best Somali artists and always my favorite artist saan u xambaarsanaa ayala maxaan ku raaqay English xad duraysa Ingiriis wala dhacaya dhinacana rabaa inaan u gudbo fanaaniinteena kale ee reer Nairobi walaal horusayr baxay waxaan rabaa Maxamed Biibshe xidiga Nairobi adiga kuwayna khiyaamay aad iyo aad waxaan salaam marka koowaad iglan saalax oo dabcan mikrofoonka noo hayso iyo kaameramanada iyo ummadda Soomaaliyeed si guud halkan waxaan u taaganahay sida u jeedaanba walaalkeena Marwan Yare oo haddana soo gaaray oo Nairobi dabcan ujeedkiisa u yimid inuu show qabsado waana u arkaa dadka soo baxay dadka soo bixi doona ayaa ka badan soo dhow walaalkayga qalbi ku jecel ayaa marka halkan buuxo welcome to Nairobi kulli ha ikraan Osil iyo dhinacana soo gudbo waxaan leeyahay walaalkay welcome Nairobi in badan aan sugeynay alxamdulillah doo ilaahay nabad keenay oo ku soo dhaweynaa السلام عليكم waxaan salaamayaa horta dhamaan shacabka meeshaan wada taagan walaaladii dhamaan kaamiramanada meesha taagan fanaaniinteeda waxaan caawi anigoo shaqale intaan u taagnaa walaalkay Marwan Yare inaan soo dhaweeyo waana ku faraxsanahay maadaama caawi aan ku kulannay magaalada Nairobi waxaan leeyahay soo dhawow welcome to Nairobi gacmo furan ku soo dhawow insha Allah show kala kacsan iyo sarkaasi noo balan insha Allah thank you abwaankeena mulxamiistaha weyn Cabdi Mudallib bahday isma dhaantana way joogtaa mikrofoonka ma waxaad doonaysaa inaad sidii nixiyam soo dhaadhac sidaad igu warayso haye ma soo dhaadhacaysato maaha halkan waxaan u taagannahay dhammaan fanaaniin iyo saxaafad waxaa loo wada yimid la soo dhaweynayaa iyo bulshada kaleba walaalkeen fanaankeenna my big boy Soma Ingiriiskiisa maxaan dhahaa ha Ingiriiskiisa waxaan hilmaamo marka soo dhawow aan leenahay welcome soo dhawow daaniga markii ugu horeysay maaha aan imaan qof soo dhaweeyo ma sha Allah first time waxaan soo dhaweeyay Xaliimo Gabaad waxaan ku soo dhaweeyay ma sha Allah de showgeen soo kala kacay waa weyn ani qofkan soo dhaweeyay oo kala kacda waa tahay waxaan jecelahay hilmaansho hadal kuma jiro ma sha Allah abwaankan ma sha Allah waa heestii first time ka aan qaaday first time ma dhihi karo waa taan ku qarxay ma sha Allah oo igu laxmeeyay si wanaagsan qalbi wanaagsan ma sha Allah waxay ahayd heeska lamana isdortay laba kala marmin way sida laabta isugu hay idin kale ii dhameystira ما شاء الله thank you big bro kale sugsu waan ku soo noqonay waa soo xidhaysaa soo dhawow aan leenahay Nairobi ku soo dhawow annagoo dhan diyaaraan u nahay qof walba oo fanaan ah oo maartay Nairobi imaana waan soo dhaweynaa sidoo kale England aad u mahadsantahay waqtigaagii adigoo maartay dumar ah oo maartay gaari ana soo qaadatay haddana askar kugu dhigtaa maqlay marka aad bar ugu xubaahay marka insha Allah hadii ilaahay raado soo dhawow Marwan Yare welcome to Nairobi waa taad mahadsantahay picture showgii wuxuu dhici doonaa oo Marwan inoogu yimaaday walaal ma soo cadaan ما يوعدان سكسي وحي عدان قالي مروان wuxuu inoogu yimaaday inaan show qurux badan oo sanado badan aan sugaynay oo reer Nairobi aanu lahayn Marwan oo mar un hal mar welcome marka waxaan ku leeyahay mar labaad daanu madaba aan saxaafadan oo dadkan oo dhan anigu kaaga sokeeyo oo saxafigii weynaa uu ku dhalay Yaxya Maxamed Cadow kulli saxafiintii wariyaasha waa wada adeer iyo wadeeda soo ma hadee showgu wuxuu dhacayaa 17ka bishan aynu ku dhex jirno bisha 8aad sarakaasi dhown buu ka dhacayaa de kulli in badan baynu sugaynay qof maanta de aan ogeyn ma jirto marka waxaan ku leeyahay mar kale soo dhawow thank you marna eedaday marna saxafiyadeeda ma sha Allah aad u salaamaya waxaan aad ugu hambaliyay waxa aad ugu mahadcelinayaa asxaabtii ugu soo dhaweysay abwaan fanaaniin shacab ma sha Allah waxa idin leeyahay farxadeeda ma soo koobi karo waxaan hadaayay hilmaamay abwaankeyga ma sha Allah heestii koowaad aan qaado ma dhihi karo heestii koowaad heestii labaad ma heestii saddexaad bay iska dhahba oo heestii qaraxdaba heestii koowaad ahayd ninkii ii laxmeeyo waa kana waa Cabdi Mudallib ma sha Allah ciise ما شاء الله heesasna waxay ahayd lamana isdortay laba kala marmin way sida laabta
isugu hayaan baby baby hilo ما شاء الله فرحتي ممكن بكره ما شاء الله فنانينتي أردن إيه نيروبي أيها حكم كسودان ورياض حتى مقرم على سقف وإيمانه ما بدو